Welcome to Amin Barre YouTube channel. There was a day you needed help more than others and you waited a lot to be helped, but you couldn't find anyone to help you. But after a period of suffering, you became healthy, wealthy person who got a name in the world. Then people who despised you when you are in a very bad situation may come to you for help. However, don't underestimate anyone who expects your help. There was a day you needed help more than others and you waited a lot to be helped, but you couldn't find anyone to help you. But after a period of suffering, you became a healthy, wealthy person who got a name in the world. Then people who despised you when you are in a very bad situation may come to you for help. However, don't underestimate or don't undermine anyone who expects your help. Thanks all. Kuna siku ulihitaji msaada kuliko wengine na ukasubiri sana kusaidiwa, lakini hukupata wa kukusaidia. Lakini baada ya kipindi cha mateso unakuwa mtu mwenye afya njema na tajiri aliyepata jina duniani. Kisha watu waliokudharau ulipokuwa katika hali mbaya sana wanaweza kukujia kuomba msaada. Hata hivyo, usidharau mtu yeyote anayetarajia usaidizi wako. Kuna siku ulihitaji msaada kuliko wengine na ukasubiri sana kusaidiwa, lakini hukupata wa kukusaidia. Lakini baada ya kipindi cha mateso unakuwa mtu mwenye afya njema, tajiri aliyepata jina duniani. Kisha watu waliokudharau ulipokuwa katika hali mbaya sana wanaweza kukujia kuomba msaada. Kwa hivyo, usidharau mtu yeyote anayetarajia usaidizi wako. Asante sana. Kuzo dewa da member YouTube channel Malman Ismanan Arkin diban uson noqday. Soo dewa da mar labaad. There was a day waxa jirtay maalin you needed help aad u baahneed caawitaan, aad uga baahneed, aad ka mudneed more than others, dadka kale mudan in la caawiyo ayday waad ka mudneed oo kuwaad ka ahayd. Waxa jirtay maalin aad caawitaan aad ugu mudneed dadko dhan aad ka mudneed adigu, and you waited aad sugtay a lot to be help in lagu caawiyo in badan aad sugaysay. But you couldn't find like an adan helin anyone to help you, qof ku saacideeyo ama ku caawiyo. But after a period of suffering, markaad waqti badan aad dhibaataysneed, you became waxaad noqotay a healthy, mid caafimaad leh oo caafimaad qabo, isla markaasna a wealthy person, qof taajir oo hanti leh, who got a name, kaasoo magac ku helay in the world, adduunka ku leh, kaasoo magac ku yeeshay adduunka. Then kadib, people who despise you, dadkii ku xaqiri jiray, ku dafiri jiray, when you are in a very bad situation, marka xaaladda aadka u xunaad ku jirtay, may come to you, waxaa laga yaabaa inay kugu imaadaan for help, caawintaan. However, si walba ha noqotee, do not underestimate, ha dafirin anyone, qofna who expects your help, kaasoo rajaynayo caawitaankaaga. Ha xaqirin oo ha dafirin oo ha inkirin oo ha ka jeesanin qof rajaynayo caawitaankaaga. Do not underestimate, do not undermine haqir oo igno aga jeesin oo haqirin anyone, qofna who kaasoo expects rajaynayo your help, caawitaankaaga. Thanks oo aad u mahadsantihiin.